dulgariir siyaasadeed iyo go'aan guusha ugu horseeday xisbiga wadani ayuu ahaa go'aankii xalay ka soo baxay beelaha habar jeclo hadaba maxaynu ku ogaan karnaa maskaxdii ka dambeysay guushan taariikhiga ah iyo mishiinka kala daadiyay khasnadihii siyaasadeed ee xisbiga kulmiye waa abqari siyaasadeed oo aan cidina kula loolamayn siyaasadda Soomaaliland waa hoggaamiye suurta geliyay laba deegaan oo aan weligood siyaasadda ku heshiin inay hal go'aan qaataan waxa uu ku guuleystay in aragtidiisa ay Soomaaliland guud ahaan bay isugu biyo shubato waxana uu ka guuleystay dhammaan buuxnihii kula loolamayay gobolada bariga saddex arrimood oo ka mid ah astaamaha u horseeday guusha taariikhiga ah hoggaamiyahan ayaynu ku falaqaynaynaa warbixinteena guddoomiye xisbi Cali Xaaji Xasan waa ruugcada siyaasadeed iyo shakhsi ku adag rabitaankiisa oo aanay aragtidiisu isbedbedelin sida oo karina ka guul gaadhay rajo uu in badan soo gardaadinayay taasi oo maanta dadka reer Soomaaliland ay isugu biyo shubteen xisbiga wadani ee doonaya inuu Soomaaliland isbedelka ka sameeyo waa abqari siyaasadeed oo aanay cidina kula tartamaynin odoraska aragtida guusha xisbi Cali Xaaji Xasan ayaa ka rumeeyay riyadiisii ahayd inay labada beelood ee garxejis iyo habar jeelo ku heshiiyaan gaashaanbuurta siyaasadda iyo isgarabsiga iyadoo go'aanka taariikhiga ah ee habeenimadii xalay ahaa ka soo baxay ceelif weyn uu u ahaa gebagebo iyo gunaaneed inta aan tallaabada la qaadin waxa uu burburiyey aragtidii jeegaanta inkasta oo madaxweynaha talada haya ee Muuse Biixi uu ka caawinay astaanta koowaad ee u horseeday guulahan taariikhiga ah ee aan hortiis la soo gaarin ayaa ah inuu yahay siyaasi aragti dheer oo aamusan inta badan aan la ogeyn qorshayaashiisa uu mustaqbalka fulinayo iyo kuwa uu markaasi gacanta ku hayo taasina waxay suurto gelinaysaa guulo isdaba jooga haba raagaan lambar laba xiriirka uu madax dhaqameedka la leeyahay iyo waxgaradka ayaa ah mid awood badan kaasi uu horseedaya inuu ku qanciyo aragtida guusha iyo sida ay Soomaaliland badbaadadeedu maanta ku jirto tanina uma fududa siyaasi kale oo aan isaga ahayn astaanta saddexaad ee hoggaamiyaha kan guusha u horseeday ayaa ah inuu yahay siyaasi samir badan oo aan degdegiisu badnayn sida oo kalena hubiya halka uu tallaabada dhigayo guddoomiye xisbi Cali Xaaji Xasan ayaa habeenimadii xalay ahaa qalinka ku duugay guul taariikhiya oo uu waqti badan soo gardaadinayay libintiisa ayaa u diiday inay laaman doodaan raggii uu loolanku ka dhexay waxa uu ka niib keenay hayaankii uu soo galay 2016 waxana uu ku wajahan yahay guddoomiye xisbi Cali Xaaji Xasan noqoshada madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliland waana mishiinka iyo maskaxda horseeday dhacdooyinkan lama filaanka iyo guusha taariikhiga ah ee uu xisbiga wadani ku naaloonayo tanina waxa ay ku cadaynaysaa inuu yahay siyaasiga ugu cadcad deegaanka bariga burco uguna mustaqbalka fiican ee cindiga lagu hayo cirri dabadiisa inuu cumaamada qaato.